فنانك وين الصوماليات كينا دور سماعي سقو وحاو بوغش سمانتا صوب بوغدي مدحفكا هدها إيا دقنكا إيكويا لما قالدا من يابلس رنتي إيادو جاليد الصوماليات آدوكو فرحسنايين بوغشودا وكوي ميد مدحفكا إيا هدانا وحا هالكا سيكسو دوي مدحا مدحفكا هدها إيا دقنكا إيا مقالدا من يابلس مدن عثمان علي fanaanka oo rintii inta uu booqanayay madxafka hidaha iyo dhaqanka ay ku abuurtay farxad iyo xasuustii dhaqankii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa waxa uu muuqday sidatan by your grandma the child is gonna be proud of that and say hey actually this used to belong to my mom she's in Somalia oh mashallah she takes you back the milk in it عرفت. I took takes it from back mashallah you see the smell Yeah, it takes me right back. Yeah. I love it. Yeah. Inshallah. I mean, you know, for me, it's history, you know, it takes me directly back to. You close all that we use. And that's fake spells when they're dancing, like a shirt. They use this kind of spells, you know. Right. But here's the real. That's real ones. Well, if a lot of them will really work, right? Yeah. Props, okay? I'll call Mark. Here we have the religion section. This is how they learn the Quran. This is the wooden tablets. They learn the Quran with it. Yeah. This is how they used to learn. They write the Quran here on this wooden tablet. Once they get memorized, then they erase it and wash it, and they start off a new lesson. So everything, there's no notebooks, they keep it for next month or two, they, you know, revise it. They have to memorize. We study Argeiktaid, it's Argeik. The tree that they make this out of it, is called it Argeik. This is like 120 years old. Somalis believe if you use this one and wash your hand and face, you never get bland. ugu dambeyntii ayaa fanaanka Kaynaan Axmed Warsame waxa uu booqday aqal Soomaaliga quruxda badan ee ku dhex yaala madxafka hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Minneapolis runtii taas oo isaga oo ka hadlaya sheegayna in ay tahay xusuus lama iloobana waxa eriyadiisi ka mid ahaa waan sidaan ku roonayn markay saan ahayd runtii markay sidaan ahayd horta aad ugu mahadsantahay hawsha aad qabateen howl culus aad qabateen maasha allah waxaan kiibaan rabnay inaan soo celinno dadku aanay odhan dadkan xagee ka yimaadeen we came from here maasha allah this is the master room ba kuna na master room ka yagi baadi das arrutun halkan ay saaxataa maamada iyo ciyaalka yar yarna xagaas ay saaxdaan howl wanaagsan maasha allah qofba meel oo hawsha ka wadaa moonta inaan ka ha marka waxa weeye maasha allah weeyaan keeping maragte dhaqankeenni that mel and take karno that we can see and smell that can sanen qofku waxa way dadka day maqayn wax badan marmar inay soo xasuustaan aad wanaagsan marka maasha allah aad ku balayna inaad ina keenan Soomaalinimadaada iyo sidaad u noogu soo booqatay museumka maadaama aad adiguna calankii sideed anana alaabtii dhaqanka hoos wadna calankii maasha allah that's the work maasha allah haddaba waxaa Somali Cable iyo Somali TV State of Minnesota noo suurta gashay in aanu markaasi weydiino socdaalkiisa shaqo oo muddo dheer uu halkan u joogay waxyaabihii uu qabsomay iyo iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in musalsalkiisii movie-ga ahaa Rally ay ka noqdeen City of Minneapolis iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed haddaba arintaasi iyo booqashada aad ku timid madxafka hidaha iyo dhaqanka magaalada Minneapolis Kaynaan Cabdi Warsame sida kugu muuqatay Masha Allah horta waxa weey meel oo carafti iyo dalkii iyo wixii aad maaragtay anoo yar aan ku xasuustay maanta inaan ka heli karo Minnesota dhexdeeda waxa weey waxba aan u doortay Minnesota inaan musalsalka aan sameynayo aan ka sameeyo marka Masha Allah hawsheena si fiican u socotaa dadka Soomaalida aad bay noo soo dhaweeyeen dowladdana meeshan aad bay noo soo dhaweeyeen waxa aan u dagaalaynana waxa weeye dadkeena iyo imagekeena inaan maaragtay meel fiican dadka adduunka ka tusno
een waa hagaag markaa een hawshaadi musalsalkaagi een runtii dadka dhinac fiican bay ka eegeen dadkana qaar koodna si kale ta ayay ugu muuqatay maxaan ka qornaayood u sheegaysa sida uu musalsalkaagu muxuu ka turjumayaa Minneapolis Muqdisho horta haddii ninka Amin Aamir Amal artistka haddii intuusan qad soo qaadan leeyraado war maxaad qori doontaa haddii ninka intuusan gabiin leeyraa war maxaad dhihi doontaa so ajaab ma marka waxa horta waxa weey musalsal haday tahay waxa waa in la qoro la duubo soma marka waxaan ka shaqeynayaa hadda aniga marka intaasan mashquul ku ahay waanan arkay maaragtay dhinaca kale dad leh ama laga yaabaa inuu si xun nooga hadlo waxaanan sida hadda ka hor aan u iri waxa weey qofka waxa looga bartay aa laga sugaa marka anigana alxamdulillaah la igama baran inaan diin caay iyo dad caay la igama baran mana aha maanta inaan bilaabi doono waxa weeye dadka saas u arkayeen waxa weeye walaalkiinaan ahay soomaalinimadan way ugu weyn tahay adinkaana idin dagaalaya insha allah adinkaana arki doona inta ka horeysana waxa weeye qofka haduu muslim yahay waxa waaye inaa meesha fiican aad ka aragto marka taasaan idin weydiinaya insha allah aan ugu dambeyntii jaaliyada Soomaaliyeed ee State of Minnesota ayaan waxaanu idinka codsanaynaa inaad garab isteegtaan waa geesigii huwaday calankii Soomaaliya xilli la filayay inuu calamo kaleeto uu qaato Kaynaan Cabdi Warsame garab istaaga isaguna waxa uu mar walbo idin muujinaya taageerada iyo jacaylka uu u hayo dalkiisa Kaynaan markale dadkaaga iyo dalkaagu ku soo dhawow mahadsantahay thank you